بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قولها كنت شيغانتا قولها كنت قرن مضى ويليا قبل ميرستا شوكتان سلامة السلام كانت السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قولها وحوها قوله لفرد برطوها اسكو حركة golayaasha kulmiye isku xirka taageerayaasha kulmiye golahan ama jeeganta en may filayn waxna way filayeen markii hawshan siyaasadda ololaha xisbiga kulmiye danahooda u luminayeen u dhowr adeegayeen juhdiga gelinayeen wax badan ku bixinayeen wax way filayeen saddex wax way filayeen laba sami filayeen saddex way filayeen mucaaradad Soomaaliland iyo jiritaankeedaba mucaarad ku ah way filayeen waanay u diyaar ahaayeen diyaarna way u yihiin inuu u babac dhigaan qarnimada Soomaaliland nafiyo maalba u huraan. Mid kalena way filayeen mucaarad dowladda Muuse mucaarad ku ah oo siyaasadda xisbiga ka soo horjeeda taana way filayeen diyaarna wuu u ahaayeen waana u yihiin inuu babac dhigaan. Mucaarad kaloo reer guura raaca iyo garanwaa isbahaysta oo hadba saqadhu durbaanku dhinacu ka baxo iyaguna sacabka tuma kuwaana way filayeen saddexdaa jabhadoodba kulmiye ama reer kulmiye diyaar bay u ahaayeen inuu babac dhigaan waana u babac dhigayaan diyaarna way u yihiin laba may filayn waxay buurkaba bahal kama filanba laba wax mabay filayn reer kulmiye ama jeegaantu waad koobaadi nimankii mucaaridka ahaa ee siyaasiinta ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee nooc walba lahaa darajo walba lahaa ee kasoo jeeday jeegaanta galbeed ee dowladdii siilaayo mucaaridka ku ahaa ee aflagaadeyn jiray ee mucaaradad xoog lahaa ee ka been abuuri jiray ee hayaanadeyn jiray maanta marka siilaayo meesha ka baxo ee xilli wareejiyo ee howlgab noqdo ee xaalkiisu deda iyo xanuun iyo wax kasta isugu biiraan inay maanta haddana cay u sii miisaan oo iyadoo nin faamiligooda oo xisbigooda oo siyaasadooda ku shaqeeyaa waddanka madaxweyne ka yahay inay haddana dowladdii hore ee siilaayo madaxda ka ahaa iyo siilaayo ka xishoon waayaan inay cay u miisaan salaadiintooda iyo siyaasiintooda kuwa golayaasha ku jira kuwa suuqa jooga kuwa xilka haya intaasiba ay ka xishoon weydo odayga howlgabka ah ee xaalkiisu iminka dee in loo ducoyay in laga ducaysto mooyaanaan dee tala wax kaleba faraa talaba faraa ugu jirin horta taamaanu filayn yaab yaama kaag bay nagu noqotay waxaanaa kaloo filayn madaxweynuhu aanu dooranay ee guddoomiyaha xisbiga ah ee guddoomiyaha yagiya iyo madaxweynaha yagiihi inuu ka daba tago meel kasta oo nin reerka ahi joogo oo dee argoosi siyaasadeed oo wax dembiga laga galay iyo uu ka argoosanayana aanaan garanayn dembiga uu kulmiya galay uu ka galay dee kulmiya isagaaba guddoomiye ka ahaa guddoomiye isagaaba de madaxweyne siilaa iyo isagaaba laba ku ahaa dembiga laga galay uu ka argoosanaya aanaan garanayn gobolkii sanaag
ninkaga ma u tegin gobolkii saaxil saddexdii joogtay boo daaqadu ka saaray. Markii hore bicidinagama joogin, saddex nin baa naga joogta, saddexdu daaqadu ka saaray. Gobolkii tog dheer wuu soo xaalufiyo, ninkaga ma u tegin. Demayirka oo dee lasoo doortay oo aanu bedeli karin, malaa dee ayuunbuu kaga tegay gobolkii tog dheer ku haray, gobolkii saaxil, gobolkii sanaag, mala hargeysaaba la qaatay oo bara saab reerku ka yahay. Marka qaabkaas, taasna waxa weeye waxaanaan filanayn oo aanaan uga fadhiyin. Wax sababay iyo waxa dee beesha ku galabsatay dee midna aanaan garanayn. waxaa kale oo imika raayiga aanu isla qabna oo isna go-aanu ula jira Professor Axmed Cabdi Buraale bal hadda isna waanu dhuxurkiisa iyo siduu uga hadlo baanu eegi doonaa oo isla yaaban. Assalaamu calaykum, aada baan u salaamayaa dadka ku jira halkan. Intaa odayaashu ay yidhaahdeen runtii waxa weeye waa arrin in badan laga warwareegay, waa tale in badan laga soo baaraandegay, waa tale muddo fara badan ilaa maalintii ugu horreysay sidaa uu Kaysa sheegay ee dowladdan cusub ay ku guulaysatay kursiga ee madaxweyne Muuse Biixi. Intiiba waxa weeye waxaa la lahaa war baluugkaadiya, odaygu wuu cusub yahay baluugkaadiya, laakiin waxaa noo muuqatay oo noo caddaatay in dowladda Muuse Biixi waxa keliya ay qabanaysa maanta inay tahay inay baabiiso raadkii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo ahaa ilaahay ka bacdi lahaa maxaa ku dhahdaa dee fadliga koowaad ee ah inuu Muuse Biixi Cabdi ku fadhiisto kursiga. Kulligiin waad ka dharagsantihiin waxba halkan ka sheegi maayo. Muuse Biixi waqtigii xisbiga uu joogay tabartiisu iyo awooddiisu intay leekeed, maantana markuu kursiga ugu fadhiistay dee sida uu dhaqmayo waxaynugu filan nin kasta oo hadla oo reerkiisa ah waxa uu ku hadlaya baa inugu filan, waxaynugu filan tallaabooyinka uu qaadayo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay oo maanta laga bilaabo saacadda wax jeegaan la yidhaahdo dambe inayna jirin. Wasalaamu calaykum. waxay ila tahay cidda xisbiga madaxda ka ah, cidda xil haysa, cidda taageerada u baahan, cidda musharaxa, haddii ay hana kari weydo taageerayaasheedii oo ay weliba hanasho kale iska daaya kan nabadgeli waayaan oo kiin xil hayaba meeshuu joogaba kaga daba tagto, oo kiin beri meel joogi jiray baaritaan la daba gasho bal inuu dembi galay inuu waxda iyeen kale, oo baaritaan aan bilaaadanka kaleba ku socon, oo waxa laale wixii xil qabtay dowladihii nasoo maray dee si gaara un iyagu loo fiirsado waan cid kale baan la dabagelin. Labadii intii beeshaas ay un ahayd un xisaab xil male lala dabagalo iyo intii dowladdii Siraayo ama dowladdii Riyaale waxay dhul ka iibisay, waxay dhul siisay, waxay kontaraad siisay ee faraha badnaa ee Soomaaliland cid walba lahaa in labadii nine debeeshaas ahaa ee dhul yar la siiyey, dhul yar dee laba siina laga iibiyey, ilaa hantidooda bay ku iibsadeen, lacag baa laga qaaday, dowladdu u baahnayd wax ku qabsanaysay. La yidhaahdo maanta siyaasad sharci ahayn baa loo bixiyey, madaxweynaha saxiixiisi waxba kama jiraan, baadil buu ahaa halaga soo celiyo, kuwa kale wax allaale wixii kalena la yidhaahdo sharci bay ahayd, wax allaale wixii kale kontaraad ahaa la bixiyey iyo aynu ognahay, iyo inta hay-adood ee faraha badan ee hanti dowladeeda iyo bulshada Soomaaliland ay kala duwan hayso, inta kontaraad la bixiyey, inta dhul la bixiyey, inta guri la bixiyey, inta guri dowladeed lagu jiro, waa faraha badan aynu ognahay. Layahdo guriga in xaash ku jiro,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الله فهد يوسف محمد أدبن قلها والسلام يا واحد دول يا رن إن هل كان كشيء هو كنتي إن لا أنت مدوين كان أوردن أنا قاعد يا عادي أذان ولا يا بنا إن كنتي حد قلها إنه وحلا يا قلها شيء عن ته wuxuu golaha jeegaanta hadii la soo gaabiyo wuxuu aha de gol ay ku midaysan laba reer ayuu aha gol wuxuu aha runtii ay aad ugu midaysan yiin laba reer buu aha oo leh gol jeegaanta waxa ay kulmiye waxaad moodaa golaha jeegaanta sidii guushiisu u dhalatay bishii November sanadkii hore dhinacii guuleystay ana ay doonayaan inay jeegaanta burburiyaan ana jeegaanta sii jirin isbeddelka ay sameeyeen wax ku qasbay ana garanaynin waxa imika halkan aan idiin soo geliyay oo ka hadlaya nin suldaana ayaa halkan ka hadlaya ninka suldaanka ka hadlaya wuxuu dhaafayaa ma jirto madaxweynihii todobada sano hayay si sharaf leh todobada sano ku hayay si sharaf leh ugu wareejiyay Muuse Biixi ayuu xitaa tuu ka dhigayaa leh la daba galo meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto madaxweyne nindan oo ah maaragtay ah suldaani inuu madaxweynihii ummadda uu leeyahay waxaynu ognahay Allaahi raxmaan raxiimin in Xaaj Ibraahim Ciqaal markuu dhintay inaan waxa bedelay taahir yaala kaahin wali isagoo leh maaragtay ay dadka salaadiinta samaroon ku leeyihiin hala daba galo maxaad Xaaj Ibraahim Ciqaal maynaan maqal walina suldaana oo samaroon ka soo jeeda oo hadlaya oo leh hala daba galo maynaan maqal waxa ku xigay taahir yaala bedelay Axmed Seelaanyo ama Maxamed Seelaanyo wali suldaan habar jecel leedahay oo leh ninka taahir yaala hala daba galo iyo wasiiradiisi toona maynaan maqal waxa ku xigay oo bedelay Muuse Biixi Cabdi ilaa maalinta meesha qabsaday Muuse Biixi Cabdi salaadiin siyaasi ninkii maalinta weynaarkeen habeen dhowtay wuxuu ku hadlayay ninkii haystay haatf afka uu furtay wuxuu doona uu ku hadlayay inan golahan maalinta dhowtay inuu la jirtay waxa ku hadashay oo markii dambe laga saaray weynaarkeenii waxa weeye markaa dee golihii jeegaantu waxaad mudaa dhinaca qudhi inay wadaan oo dhinacii
bariga ah laakiin dhinaca galbeedku ay maqas kula dhex jiraan oo googooynayaan. Anigu waxaan islahaa Muuse Biixi Cabdi waa nin siyaasi ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin ku fakaraya 50 sano biri dhammaanaysa aan ku fakaraynin ee ku fakaraya inay jiigaantu sii xoogaysato 10 sannadood dalkan 5 sano la doortaa for 5 years ayaan anigu ku fakari jiray. Laakiin waxaad moodaa nin aanay taasi u caddayn baad moodaa oo burburinaya wax kasta oo dhacay oo dhinaca jeegaanta dhinaceeda galbeedka nagaga yimi weli wax si mug iyo miisaan leh oo uga jawaabaya oo leh arrintaasi waa arrin aan kula qabno maaha. Ninkan imika suldaanka ishalay buu hadlay, waxaan ujeedaa wuxuu hadlay bishan 3 casho ka hor buu hadlay ama 2 casho iyo adigu ayuu hadlay meelahaas. Waxaan ilaa maanta jaani siinayay oo salaadii maqrib soomaaliya ay dhowdahay, somalilan dhowdahay, waxaan jaani siinay xusab cid salaadiin inay ka hadasho oo yidhaahdaan ninkaasi wuxuu ku hadlay waxaan la qabno maaha, ma dhicin. Siyaasi mugla oo ka hadlay ma jiro. Waxaan ognahay ninkii baarlamaanka ahaa ee wuxuu doonaba iskaga hadlay 4 nin ee reerka quraa soo qaatay iyo madaxweynihii, wax qof iyo miisaan leh oo reerka galbeedka maaragtay Soomaali reerina galbeedka xagga maaragtay jeegaanta galbeedka oo si mug iyo miisaan leh uga hadlay oo yidhi ninkaasi waxa uu ku hadlay waxaan la qabno maaha, waa wax isaga ku kooban maan arag. Marka horta anigu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay jeegaantu ma dhinaca qudhaag ayuunba dhisi karaya waxbayaanu xeerkay marin xoolanays ina xaashe nin libinkaa xiistii xumihii waayaabi. Waxaad moodaa dhinacii kale inaanay nala dhisaynin, waxaad moodaa dhinacii kale inay burburinayaan, waxaad moodaa dhinacii kale inaanay wax aanay xeerin anigu dadka golahan ku jira aan imika warkan u qabanayo warkaygu kuma socdo. Idinku eed ma lihidin, intina badan qurbaha joogtaan eed ma lihidin, laakiin golahan waan doonayaa inaan iskaga baxo. Sababtaan uga baxayo inaan idin caddeeyo ayaan doonayaa, oo idaan sugan Cabdullaahi Fahad, nin odayaasha jeegaantu ka mid ahaa, hardliner buu ahaa, asaasiyaashii kulmiye waaweynaa buu ka mid ahaa, 2002 raggii ku soo biiray, 16-kaasnaba wax ka waday buu ahaa, ninkii ilaacadda maaragtay horyaal la yidhaahdo magaalada Ottawa Canada u joogay buu ahaa. Nacam, nin xitaa xagga diinta ku dhowdhowo qabyaal aada uga fog baa dadka magaalada la jooga ayaa muqraadka ah. Maxaa qaaday ee uu baxay inaydan odhan ee aada ogaataan in aan u baxay inaan qaadan kari waayey waxaan ku socda maaragtay dhinacii galbeedka nagaga socda oo aan meel wada jiri karaynin, mana doonayo inaan munaafaq aan noqdo oo waxaanan xamili karaynin aan qaato. Marka anigoo aan doonayn inaan waayo idinku eedan intiina halkan dhageysanaysa eedan ma lihidin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan sababtaan u baxayaa inay tahay inaan jeegaanta sidan kusii jiri karaynin, sidan kusii socon karaynin, sidan ku midho dhalaynin ee loo baahan yahay haddii jeegaanta la doonayo inay sii jirto, in jeegaantu ay ahaato mid labada dhinacba la wada ilaalinayo, oo dhinac haddii laakiin guri la dhisiyo nin dhagaxe la dhigo nin qaadiyo duminayo gurigaas ma dhismaya waa maya. Haddii jeegaantu ay noqoto dhinacna laga dhisayo laga wanaajinayo dhinacna laga duminayo oo dhagaxe la dhigaba kii kala qaadayo, jeegaantaas ma sii dhismi karayso. Waxyaalo fara badan baa jira oo aan carabka ku dhufan lahaa, laakiin aanan doonayn inaan carabka ku dhufto. Waxyaalo fara badan ba 10 bilood ee Muuse Biixi Cabdi haystay ka yimaniyo dhinaca uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ognahay 7 sano Siilaanyo joogay dadkii ugu hadlaa dadka inay ahaaye suldaanka guud, shir 700 ay fadhido Hargeysa ka dhacay buu ka hadlayay hadallo xitaa xeelo carabka ku dhufanayay ee uu lahaa maaragtay xitaa maaragtay ragga baamistirka ugu waaweyn shirkadahaas ubada kula jira tartan kula jira. Haddana maalintii uu burcay yimi ee uu habar socda u yimi mee shirkay 150 nin ku jirta u yimi, su-aasha waa lagala xushooday in la weydiiyo la yidhaahdo suldaanka guud baa tahay hadalkaas oo duuban baa tidhi maxaa kugu igbaari xitaa lama odhan, iyadoo la weydiin karayo waa laga ixtiraamay lama odhan. Marka beriga waxaan ku xeerinay shirka 700 ka hadlaysa waxay doonaan bay ku hadleen, waxaan ku xeerinay madaxnimada ayaanu haynay maanta. Madaxnimadii Muuse Biixi iyo roorkooda haya waxay dadka qaylinayaan inay anaga noqdaan dadka wax dambabasaya wax qaboojinayaan xagga Muuse Biixi noqdaan, laakiin ma dhicin. Still
waxaan aflagaa dadii baan ugu socota still caydi baan ugu socota still waxaan nagu socota wixii berigii aan xilka toddobadii sanaan xilka ahaynay wixii nagu socday oo laba jibaarmay baa nagu socda. Waxaan qiyaasayaa in waxaa muuse bixi ogyahay hadaanu ogeyn si sahlan buu odhan kari lahaa intuu beeshiisa wuu la shiraa nin waliba beeshiisa wuu ku dhex jiraa wuu la shiraa si sahlan buu odhan kari lahaa. Waarnimayow anaa meeshii haya dhibta wax kastoo aad sheegaanta aad ku burburisan aniga i damqaysa aniga i dhibaysa nimayo jeegaanta maanta ninka aniga maanta badhayadii aniga shalay bariga burcaa hayay way dul qaadanayeen wax kastoo galbeedka kaga yimaada way ka dul qaadanayeen way iyaga meesha hayo waxay diidayeen inay ku dul burburto jeegaanta. Maanta waxaanad wadaan haddii jeegaanta aad burburisaan anaad ugu dul burburinaysaan qofka u horeeya ee safraya waa aniga waa nimayo joojiya isagoo xitaa isagoo aan midia ka hadlin buu rag u hadla waa salaadiina oo siyaasiyiina oo u hadla oo u samayn lahaa oo badbaadiya oo hagaajiya maaragtay dhibta markay dhib geystaan qaar jeegaanta galbeed ka midi u hadlo oo yidhaahda arintaas markiiba dambabisa. Marka waxa weye waxaan kusoo gabagabaynayaa nimayow anigu saasaan ku baxay raallin intiinan waxba idinma haysto eedinma hayo raallaynu kala ahaano laakiin sidan jeegaani kuma jiri karayso beriga jeegaan la helo la wada leeyahay labada dhinacba la wada ilaalinayo labada dhinacba la ixtiraamayo nimayow berigaas ayay hayno ahaato laakiin hadda anigu sidaa kagama mid ahaanayo mana qaadan karayo munaafiqna ma noqon karayo wax idhibayo habeenkii hurdada ii diidaya inaan haddana halkana aan jeegaanta carabka ku hayo ma dhacayso. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa waxa weeyaan wax badan baan odhan lahaa laakiin idinku ma tihin ehelkeedii ma tihidin dad qurbintiina badan qurba joogaa tihiin laakiin dadka dalka jooga maanta waxaa ku hadlaya ayay arrintan aan haddaan maantan hadal odhan lahaa dhaba dadkaasna hadal dhaba ku odhan lahaa iyo waxa uu daaran yahay inaan golahan ka baxo laakiin idinka jasuun inaan idin ogeysiyo maaragtay sababta igu igbaartay inaan baxo ayuun baan inta yaru idhi. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xilka maalintuu qabsaday siiraanyo ayuu cadaawad iyo argoosti habar yoonis kaga bilaabay. Maanta waa maalintii habar yoonis diidaya iyo dilaacdayaaba. Maanta waa maalintii habar yoonis iyo garxajis ay xaqoodii xuquuqdoodii dalka ku lahaayeen helayeen. Doqonow maalintu saa u qabsaday buu dhabarka yar Cabdiqaadir oga jabay ka bilaabay siiraanyo. Waar waxaa dayn weydeen hablihii yaryaraa ka shaqaynayay xafiisyada war shaqsi ugaarsi baa samayseen war anaga iyo tolkayaana kala dishaan habar jecloy ma idinkaa hadlaa ma idinkaa jawaabaa ma idinkaa gabyaa meel kastaa way idin bogtaaye inaan gubeed niidan oon xishoonaynin baa tihin oo inta isaaq kala dileen haddala doonay war eslm baa loogaa taariikh axmadiinni maantahaday xishoodeen garxajis maalinta haysateen annaga waxay og yihiin inaanu ka dawbaxayna waxay noo xagxaganayaan laakiin oo idinkii farhad baruuriye ku seeteen baruuriye kuma sidano rag baanu nahay adeer aamusnaanta yaxa ku gaadhay oo xiniya leh oo caydhi sablaalo kaasoo furta wax kaa dhigay inan gub oo nimanka habar wal maxay ku weydiiyaan ma waxaad sugaysaa nin habar wal inta isku kaa mashquuliyo wakhti iskaa kaa qaado inuu kuu soo jawaabo calool baahane cawradaada dado ma inuu kuu soo jawaabaad ka baqaysaa kuma soo jawaabaya nin habar wali aamusku kaagada nin madfadhiga kaga adagtay looma sala kaco naagahayaga waxaan aynu idiin soo baxayaana wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi iyo tallaahi almiidaan waasac naagaa laydinku soo salida adeer raggina way shaqaysanayaan talo balbaankoodi noocaagano kale uma jawaabaan cayiddii sablaale maalintaanu ku qoray inaad maanta noo soo buraanburto yaa markaad cayiddii sablaale ka taajirtay inaad maanta noo soo buraanburto annagaa ku sugnayda kuwii ku qoray way raggaad leedahay soo buraanburaan cayda sablaala ku qoray. Mar haddii gruubkii kale ee nala midka ahaa ay u arkeen in magaca jeegaantu ceeb ku yahay magacooda iyo siyaasadooda iyo fuyuujarkooda uu dhib ku yahay uu damage ku yahay anagu umaanu arkayn inuu magacaas jeegaantu cidna dhib ku yahay cidna ceeb ku yahay cidna dhibaato ku yahay maraasi tolkii sidaa u arkeen oo ay dhibsadeen annaguna go-aankaa waa la qaadanay
golaha asna saase aanan uga baxay een idinkuna waxaan idin leeyahay een tulki jira jooga ahaba salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kanu hadalka ka dhawreynaa meesha nagula jiray oo xumaanta u diideynaa ma waxaad u haysataa markaad leedahay waxa la daba galay habar jiclo habar jiclo waxa lagu daba galay ma iswaydiisay waxa lagu daba galay ma iswaydiisay horta intaad xisaabtantood geed cidla fariisatay meel kasta maxaa iyaga joojiyey ee ummadda kale u diiday sacad muusa ila boobay sacad muusa muxuu kuula boobay dalkan haysata adoo ku magacownaaye meel ceebta iska ilaalisaan waan sacad muuse hadday kula boobeenna intii aad ku shaqaysanaysay unbaa kula boobtay haddaanay kula boobinna intii aad kula shaqaysanaysay unbaad ku shaqaysanaysay laakiin maanta inaad xishootaan bay ahayd inaad gawaydaanba ma ahayd eel baad ka tagteen waxaa la yidhi ayax tag eel reeb eel baad ka tagteen oo albaabka la garaacaabo waa boog ma xishoodayaalyow oo maaflagaataad la hadhay bidoy waxay idhi bidana dharag baad deeqa gacan la xurmaad deeqdaa wallaahi bidaad noqoteen siddeed bilood baad adkaysan laadiin ragna siddeed sannadood bay idiin adkaysan laayiin habar jeclo maanta kuwa inta meel soo istaagaan odhan lahaa haddi leelahaaba maahaba waxay ahayd inaad maanta far ku gabataan oo istiraadaan magaxumadaad somalilan kaga tagteen magaxumadaad somalilan kaga tagteen oo reer walba dulmideen dee annaga miyaana dulmi karaysaan haddaanu jilicsannay waana dulmiin lahaydeen maahe boor baana gelin laydeen laakiin waxaa ogeydeen inaanu nahay anagu kuwa cagaha dhulka idiin dhigay kuwa isaaq idinku soo daray kuwa tol idin ka dhigay way idinkii maalinta dhacdeen baabuurka qoryaha ka jaray garxajis hadduu maanta dhaco uu qoryo ka jara qoryaha kurka maxay idinla cabaadi shalay baa uga horreyseen oo idinku dalka ugu dakhli badan intii halkaa istaagteen tidhaahdeen qoryaanu ka jarinaa soomaali weyn baanu noqonaynaayo waa caynkan oo xusiyo raggii la jiray ahayd raggii waxaan kii samaynayay habaryoonis hadday maanta yidhaahdaan waanu dagaalamaynaa iyo hadday yidhahdaan nabad baanu qaadanaynaana waa tolkayo cid noo dhaantaa ma jirta hore isugu kaayo dirteen maantana isku kaayo dirmaysaan waxay doonaan hadday sameeyaan sagaal jabhadood samaystaana garabkoodaanu taagano habar magaado weliba waanu hubaynaynaa haddaanu doonno